كان اسمها سنه كان برشلونه اسم دي كان سنه كان برشلونه والريال في قلقل كليني لكن جدها ريال مدريد وبنكرتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت ونعكسنا خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دوادا برت الدنيا عيارها تيوب حبينتا فلانقينتا وادان وكل الدور نمك استعد كلا سعتان برت الدنيا عيارها تيوب مالينتا يسنجرين حقيقي كامور بحنته هلا هذا ما أنت وحنو كجهل دونا مربها دي كلاسيك دي دوان لصور دافيس لما كان ريال مدريد كوجول ستي دبع هل دبع أي هذا نديك كبد عقتها ريال مدريد هو جانك كوهيسا وكحد كبد عقتها برشلونة كجهيسا kulama ayaa u hareer labada kooxood mid kastana waxay ku dadaalaysaa sidii dhinaceeda mid kastaba dulkay u dhigi lahayd isla markaana ay kaga faa'iideysan lahayd marka ay kufto kooxda kale iyadoo ay badin lahayd maadaama iyagu labada kooxood ba kulamadooda tooska ay labada kulan ee qaybta hore iyo qaybta dambe ay soo wada qaateen isla markaana naadi kastaba hadda waxay ku xisaabtami doontaa dhibcaha ay lumiso kooxda kale marka kooxaha kale ay la ciyaarayso maadaama iyagu kulama isugu harin waxaanu kaga doodi doonaa maanta barnaamijkan naadiga kubada cagta Real Madrid iyo naadiga Barcelona xilliyareedkan yaa u dhow Realkeenu ku guuleysto isla markaana farqiga halka dhibic miyaa la dhigi karaa kooxda kubada cagta Real Madrid dhibca kale ma lumin doonto oo kulamada oo idil iyadu waxay ahaan doontaa mid badiisa oo dhibicdaas iyadu ku qaada Barcelona samiyay u dagaalami doonta in iyadu dhibicdaas ay soo gudo isla markaana ay ka faa'iideysato Real Madrid oo dhibaato la kulmi karta si la mid ah kooxda kubada cagta Barcelona hadaba dooda barnaamijka maanta waxaan igala qayb galaya maxamed amiin xuseen oo isagu ku sugan magaalada nairobi ee waddankaasi kenya waana isagu taageere kooxda kubada cagta ee barcelona isa halka kooxda kubada cagta real madrid taageere u yahay daahir dhuxyar oo isagu ku sugan waddankaasi finland labadiinuba ku soo dhawaada barta dunida ciyaaraha tiyo aad oo maasan abdul maasantii dhamaantii kaga mahadcelinaa waqtiga barta dunida ciyaaraha tiyo baad markaas u hibeysan daahir ayaan ku hormarayaa maadaama idinku guuleystayaal aad ahaydeen oo klaasikadii ugu dambeysay aad guuleysateen isla markaana hal dhibic hoggaanka aad ku haysaan marka la fiiriyo adigoo soo koobaya dareenkaaga klaasikadii ugu dambeysay iyo waliba dhibicdan hadda aad ku haysaan rajo intee la eg bay idin gelin karaysaa horyaalka sanadkeen aad ku guuleysataan weliba idinkoo sanadihii ugu dambeeyay faqri ka ahaa marka la eego horyaalka 10kii sano ugu dambeeyay malaha laba jeer aad ku guuleysateen hadaan qaldanayn ka waran klaasikadii ugu dambeysay dareenka aad ka qaadeen Real Madrid ahaan iyo weliba dhibicdaas sidee uga faa'iideysan kartaan walaal waa mid aad iyo aad aan ugu farxnay guusha Real Madrid ee ka gaartay Barcelona kulanka dhacay Santiago Bernabeu waamid aad iyo aad ugu farxnay waxaan isleenahay sanadkan baahi badan oo soo qabteen la liiga sanadkan waa midkii aan qaadi laheedeen aan ku dhameysan laheedeen kaalinta koowaad inkastoo aan ismarnay labada kulanba Barcelona iyo Real Madrid horyaalka la liiga inta badan waxa lagu xisaabtamaa kulamada ay dheelaan il clasico waan gartay marka waxaan sidii karaa ba inkastoo aad Barcelona ismoodnay iyadana ay kulamo adag ay u dhimayeen horyaalkan aanaga qaadi doono waxaan siinayaa maxamed amiin inta dooda aanu gudagelin klaasikadii ugu dambeysay kooxda kubada cagta barcelona iyadoo hoggaanka heysa ayay gashay haddana saddexda dhibcood waa laga qaatay dhibic ayaa hadda iyagoo hoggaanka looga hayaa waxaad filayseen klaasikadaas aad ka filayseen iyo misleedihiin idinku klaasikadaas waxay noqon karaysaa mid aad u baahnaydeen oo guuldaradaas u bedeli karta guulo mustaqbalka yimaada oo idinku horyaalka aad meel dheer kaga gaari kartaan sawad kuma san tahay in aan qayb galay dunida ciyaaraha tiyuub maanta aan kana falqeynta aan qayb galo muddo koowaad inaan ka hadlayna waxa waaye game el clasico waxa anagaan muxuu ahaa aan yidu ku hayni ama aan rabnay in aan sida dhibcaan si batano oo aan Real Madrid si aan ugu sii carar lahayn ama hadhow dhibca badan aan ku sii xisaabtama lahayn ayaa horta ku dal jirnay taas ay noqotay in gamekii Bernabeu ka dhacay ciyaar kulan meesha dhacday maadaama macalinka Barcelona tiigan xoogaa qaladaad badan uu sameeyay meesha niyad aan kasoo qaadanay dhibcaheena ay ahayd inaan meesha ku qoyan Bernabeu aan kusoo badino waynu suurtagali waasay oo meesha dhibcaheena ayaan kala kulanay mid kale waxay tahay waa run Bernabeu aan nagala soo badiyay laakiin waxaan rabnaa in Real Madrid kulayata hal dhibcaheena waa taas aan jeclahay Real Madrid inaysan horyaalka sii haysan doonin labada game hadda u horeeya ama game ugu horeeya ee dheelis axada in horyaalka Real Madrid aan ka qaban doono saan ugu qabanina
aan ku dhameysan doonaa hadii ay u badatana dhibac badan ama dhibacaha macquula aan ugu qabano. Gameka aan fiirnayn waxay tahay gameka axadda ee dhigayso ay sasaada habeenimo ee soo dhaweeyaan away ee tahay Real Betis ee gurigeeda imaanayso in meesha dhibac ay ugu khasaari doonaan anagana sabdiga beri duulaani kasta insha allah aan kaabnuu ku badino sidaas Real Madrid aan ugu qabano gan. Waan gartay daahir sanadkan ee kalsooni baad sheegtay sida ma aragtay aad ku qabtay inaad ku guuleysanaysaan haddana waxa dadka iyagu ciyaaraha falanqeeyo ay tilmaamaan idinku in weerar aad ma aragtay faqri ka tihiin marka laga tago Benzema maalinna soo baxayo oo Ronaldo ka fiicnaanaya maalinna aad aan la arkayn inuu ma aragtay aad isleedahay xidigan maxaa garoonka soo geliyay ka waran idinkoo weerarkaasi hadda dhibaatada idinka haysato oo weerarka Ronaldo in ma aragtay booskiis wili aan la buuxin ay muuqato rajada aad ka qabtaan oo la dhihi karaa sidee kalsoonidaas idinku siinaysa ama aad u qabi karaysaan waa inaad Real ku guuleysanaysaan idinkoo weerarka ma aragtay ka liita qaso aad baa u baahsan tahay marka ugu horeeyso kulay Barcelona iyo Real Madrid sanadkan horta aad dunida dhan way la wada socotaa laba naadi oo ka wada liita weerarkeena ogaanahay inkastoo hadda la dhihi karo Barcelona waxay haysataa Messi oo kaliya haddana Messi waa ogtahay been habeen hoos ka duma midaada kale waxaa isdhihi karaa sanadkan waxaa ugu faa'iideysan karnaa kulamada adag ee u dhiman Barcelona oo ah kulamada adag ee Atletico Madrid, Sevilla inkastoo aniga Atletico Madrid iyo AS Monaco hadda ay noqdeen kulanka oo adag oo la isdhihi karo Valencia ninkan hadda Maxamed asigana sidoo hadda oo ka dhawaajiyo sheegaya leega Real Betis kulay asigana waa Granada tumeysay waa horyaalkan waa marba si waa Barcelona sidoo hore ma sidii waqtigay wada joogeen Suarez, Neymar, Messi waqtiga shidneed oo Barcelona saddex xafleed ahad maaha anigana sidoo kale waqtigu si aan sabcan u jooga maaha laakiin waxaa isdhihi karaa sanadkan inkastoo oo labadeena waa isleenahay baa wax oo niga soo dhawdhawo hadda niga dhex bixi karo riyaadka male aniga waxaa ku rajaynaa inaan qaadi doono kulay haddii Benzema ka jiftana waxaan u joogo wiilka dahabiga ee Neymar matala junior iyo waxaan u joogo inkastoo hadda Hazard oo dhaawac dhawaa maqay aan kulay shanta daqiiqo ugu dambeysa klassikana waa daawatay ninkii beryahan dhammaan dheelin aan garoon soo gelin inuu gool kala waad kareliyaa Mariano la dhahay. Waan gartay maxamamiin adigoo jawaabtiisa siin doona daahir wuxuu ku leeyahay nin aniga Granada ma aragtay ay tumaysaani horyaal inuu iga ilaalashan karo ama iga cushan karo uma maleynayo maxaad uga jawaabi kartaa wallahi in runtii horta in Barcelona iyo Real Madrid marka la isla fiiriyo horta awood marka maanta la isleego in labadooda awood maanta way ka siman yihiin oo maanta waxba meesha kuma hayaan horta horyaalka la liiga marka laga hadlo midda kale waxay tahay in Real Madrid in kooxaha sidoo kale kooxaha weyn ama hadda Barcelona kale Clasico way soo qaracday laakiin aniga waxaan isleeyahay fikraantii Real Madrid El Clasico Barcelona way ku qaracday laakiin mishdaha Real Madrid way badin kartaa kulamada soo socda ama kulamada yaryar waayo Real Madrid way ku dhib badan tahay kooxaha yaryarka markay u baxayso runta marka laga hadlo waayo Real Madrid kooxaha yaryarka markay u baxayso way ku dhib badan tahay sida Barcelona kale waayo way xifaatamayaan waay must waa inay tiradooda taagato laakiin timanka yararka markay u baxayso kale waa laga hoos bixiyaa way kutaa draw ama waa laga badinayaa marka anigu markaan fiiriyo meeshaas aan halkaas aan si fiican u dhimiyo ciyaartaasi Real Madrid miila ahan geemanka qaar si hadda Real Betis oo kale gurigeeda ku booqanaysa ma malinayo in Real Madrid halkaas ay ku badin karto waayo Real Madrid sida hadda Vinicius Junior waa nin laacib baad dhistaa ku sheegaysa laakiin ninkaasi waa nin sagaashan kubo ka jeclayna boxka taga laakiin soosna finish meesha waxba uusan ku haynin sidoo kale Benzema sidoo kale qaab ciyaareedka aan kuma jiro asigoo horyaalka liiga hogaaminaya ayaa laga daayay horyaalka top scorer hogaaminaya ayaa laga daayay mid ma maleynayo ani Real Madrid in horyaalka ay ku sii adkaysan karto dadaalkii sameyn kartaa inay horyaalka shaqo qabto maad kuumadiidan horta in Real Madrid inta badan ay fursadaha haysto sida hadda kulamadii ugu dambeeyay intaan El Clasico aan dheelin khasaarisay haddana ay khasaari karto iskuma diidan ogowna adigana Barcelona iyadana kulamo badan ay khasaarisay bilaaw horyaalka dhexdhexaad inta badan way khasaarisay iyada midaada kalena sanadka Real Madrid waxaa ugu dhiiran kara oo u dhihi kara horyaalka way qaadeen sa kulay
horyaal hadda koob dalxiisay kale waa la soo ciribtiray hadda sidoo kale kulanka champiyoonka Man City kale inta badan inkastoo rajaaskaleena haddana laacibkeena Sergio Ramos uga baxaadka dhowr iyo Madrid meesha ka maqan midada kale Camp Nou Barcelona iyo Real Madrid kulan ka dhacay Mareykan ee ku dhammaa sanadka afarta ay qaadan horta midda kaliya ku faraxsanaa waxay tahay afarta ay ka qaadan Barcelona oo maanta aan dhihin saddex iyo saddex kala qaadanay haddana sagxadda La Liga aan taaganahay لكن waxaan isleeyahay Barcelona in lagu soo qoray banabu in meshas ay kasoo qaadatay aanan macallinkana in mesh uu qarkii dibaato badan mesh ay kala soo qoontay waxaan isleeyahay Barcelona guush guuldaradii buux meed ay kasoo qaadatay banabu waxaan isleeyahay aan fikirantii in mesh ka sii toosi doonto ee formkay oo soo laabanto dib Real kale liiga sidaas uu wareegi doonto tabeendo waan gartay maxamamiin isaga waxaan weydiiyey weerarka inay maareeyta ka liitaan laakiin difaaciyan waxa rikoorada marka la eego kooxa ugu difaaca roon ee Yurub ku jiraan marka laga hadlayo rikoorada dabcan inta gool laga dhaliyay waliba marka inta ay kubadada ay joojiyeen marka la fiiriyo laakiin Barcelona difaaceedu waxa la tilmaamayaa difaaciida ugu liita inuu ku jiro oo gool fara badan laga dhalinayo yaani marka la fiiriyo koox xajmigeeda oo kala doonaysa tartamo kala duwan in markaasi ay ku guuleysato maxaa ku muuqda sanadkan difaaciyan kooxdu inaysan wanaagsanayn marka laga hadlayo goolasha laga dhaliyay iyo goolasha kooxa kale marka laba barriga xogaa ay badan yihiin goolasha laga dhaliyay Barcelona walaa horta nacas warun in laga hadlo wax muhiim ah waayo Barcelona aadir difaaci ku dhibban tahay waayo macallinkan sida hadda lingleedo kalento waa difaac adag laakiin macallinkan is dambe wuxuu badan yahay mid ka doorbidaayo baan farans ka soo jeeda sidoo kale tan MTBK ma fahmi karaan waa laba aan isfahmi karin mid kale macallinkan ma aqaan wuxuu ku baxsan yahay difaaca lingleed Barcelona difaac way ka liidataa sisinkan waxay ka liidataa waxay taa difaac waayo kulankii klasiga ayaa arkay Barcelona BK way kasi dawe dhamaanaysaa baasho goolkii hadda fusion junior asiga iska dhaliyay iyo baa intoo raacay dhinac kale oo ka dhigay lugtiisa ay ugu dhacday Barcelona sanadkan sisinkan waxa ay ka liidatay torta waxay tahay difaac iyo weerar finishna ma lahan difaacyadana waa difaacyo ku qabeen maxamiya inay weerarahanada ay joojiyaan Barcelona mid kowaad waxay tahay difaacyadu way ka liidataa sisinkan macallinkanana wax ku haysta wataan bilaaling leh oo ugu doorbidaya marka iyadana waa wax muhiim ah Barcelona inay difaacyada iska waan gartay daahiro wada Vinicius Junior baad ma aragtay adigu tiri weeriyahan baad u haystaa oo dabcan waxa hubaala Vinicius Junior iyo waliba Messi aan la sabab bardhigi karin iyagoo aan ixtiraamaya Vinicius gaar ahaan dadka kuwa Barcelona taageera marka la eegana waxay ba tilmaamayaan ba hadda hadalkiisa waxa ku jirta bokiska inuu tagayo oo inuu jecel yahay mar waliba bokiska uu tagayo kuwa qaarkood waxay yiraahdaan ba meesha uu ku nasanayo birta gadaasheeda waay rajadaada ka warran marka nin birta gadaashada dadka mucaaradka idinku ah sida ay qabaan anaga maahane dadka mucaaradka idinku ah sida ay qabaan bal ka warran Vinicius Junior inaad raj saaratiin oo tiradaan goolalintiisa horyaal ku qaadeena to horta waxa qalad horta aniga mala beeldigay Lionel Messi cunuga yar oo hadda soo baxay sida Neymar camal kubadda u dheelo laakiin inta badan cunuga wuu da'yar yahay wilina fursad uu haystaa oo ku gaaro horta wuu jecel yahay inuu dhex galo laakiin inta badan wariyashana xataa ciyaaraha ay ku caanaataan inuu yaqaano sida loo tago meesha laakiin oona aqaanin oona awoodin xataa si loo dhaliyo waa faansanaa laakiin inta badan Real Madrid waxaa lagu yaqaanaa haddii Benzema laga waayo oo laga waayo Ben laga waayo amba laga waayo ninkaan Neymar la meel dhiga hadii laga waayo inta badan waxaan oo joogo Cruz Casemiro Sergio Ramos inkastoo hadda wiil yar oo dahabi oo noo soo baxo cilla la meel dhiga dhaxda liiga aanay jirin oo Valverde intaas
aniga oo heysano aan kaashaneyna awoodeena waxaan isleeyahay sanadkan Barcelona ismadii kari sanadkan Barcelona horyaalka qalqal ku gelinay oo jeebku kugu jiraa sanadkaas aan sanad jeebku kugu jiraa.